qadaayaadka guriga adigoo cadhaysan weligaa go-aan haga gaadhin, weligaa adigoo cadhaysan go-aan haga gaadhin. Maalmahan soo socdaan nin yimo wuxuu igu yidhi, sheekh waxaan ku weydiiyo, gabadh baanu intaas oo sannadood isqabnay, waqti aad u badan buu ii sheegay, dabeetana maalin dhaweynun bay si xun iga cadhaysiiso, saddexdiiba waan ku furay baan idhi. Markaasaan weliba ugu celceliyey buu yidhi, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay baan ku yidhi buu yidhi. Markaa bal sheekh imanka maxaa yeelay cadhadiga baaday buu yidhi, reerkiina dee caruur badan baa joogto. Yacni waxaynu intaasoo sannadood aada dhisaysay xoog iyo xoolaba aada lahayd ee aada gelisay, ninkan waxaa laga yaabaa how many years buu reerkaa dhisayay iyo ciyaalka iyo intaa uu shaqaysanayay, noloshaada cimrigaagii qayb ka mid ay qaateen, aada subax walba uu sii kalahaysa, malcaamad gee oo iskuul gee oo shaqo tag oo ka soo noqo oo saan u wado, intaasoo sannadood wixii uu kalahayay 5 minutes gudahood buu xagga kale ugu rogay, within 5 minutes. Dabeetana after 5 minutes kiibuu haddana xal raadinayaa. Waxaan leeyahay qadaayaadka guriga markay joogto iyo nolosha gabigeedaba qaacida qaado, abidkaad oo cadhaysan go-aana qaadan. Bini aadan baa tuha cadhayay kaa dhicin ka odhan kari maayo, wada cadhoonaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay adigoo cadhaysan abidkaa go-aan ha qaadanin. Cadhood islaanta isdila, laakiin iska tag, cadho burbur, seexo, weysayso, tuko, meel kale qabo, go-aan ha gaadhin. Waayo waa go-aanadii nolosha ugu khatarsanaa, waa go-aana aad ubadkaagii ku waayeyso, oridaadii ku waayeyso, reer aad intaasoo dhan dhistay 10 years 20 years waxaad ka shaqaynaysay, imikaan mid dambe bilaabi doona macna samayn mayso. Haddaan reer iska abaamudanaya meeshay doonaysaa kale macna samayn mayso. Waayo waa 20 years of your life ayaad leedahay, waa nansanis, waxba kama jiraan, wax lagu hadla maaha. Walidaalik waxaan idin leeyahay, war furitaanka ha la joojiyo, reeraha dhiskooda ha la ilaaliyo, eva go-aan ha qaadanin adigoo cadhaysan. Waa aad kala degantoo miyirkaaga aad qabto, go-aankaagu ha noqdo. Halkaad xalka ka raadin lahayd ee intaad hadhow soo cadha burburtaad odhan lahayd, sheekh saasaan yeelay maxaa tala ah, taladu adiga gacantaha kuugu jirto markaad tasho. Daad saddex soo furto, haddana aniga talay soo weydiiso, dee waa reerkii kala dirtay ee macasalaama waxay kugu lahayd si uma ku odhan doona. Laakiin haddii aad iska tagtay oo soo cadha burburtay, taladu adiga gacantaada kuugu jirtaa, adaa go-aansan lahaa waxaad yeelaysee, wadaad umaad baahateen.